السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال دمانتي وان سلام اياه وحن دون اياه انان ادلو داقو قاعدو ادكو اغان كارتو صاحبك قويس كودو تردو كاكو بانيه سيادو اغاتو واحد راعيسا إلا تضبط تلابو تلابو داكو باد واحد صاحبك كورنيسا تردو انما دا اه اياد لدلتاي واحد كودو فتالابا تسالحان وحول لرشي افر انان laba marka uu ku dhufto waxa uu soo baxaya 8 talabada labaad waxaad koornaysaa tirada aad hayso waxaad u geysaa 3 8 di uu hayay ayaa wuxuu u geeyay 3 waxa soo baxay 12 talabada saddexaad waxaad koornaysaa tirada aad hayso waxaad ku dhufataa 5 wuxuu ayaa 12 hadii uu 5 ku dhufto waxa uu soo baxaya 15 talabada afraad waxaad koornaysaa tirada aad hayso waxaad u geysaa tirada hablaha ah ee aad la dhalatay salaam wuxuu la dhashay afar hablood afartiina uu geeyay waxa uu soo baxay 19 halka markuu marayo talaabada shanaad waxaad ku oranaysaa tirada aad hayso waxaad ku dhufataa 10 19 buu haystay hadduu 10 ku dhufto waxa uu soo baxay 509 talaabada lixaad waxaad ku oranaysaa tirada aad hayso waxaad u geeyaysaa waalidka marka hadii waalidkii labaduba ay nool yihiin laba u geeynaya hadduu mid nool yahayna mid buu geeynaya dee labaduba dhinteena waxba uma geynayo salaam waxaad ka soo qaadaa in waalidkii uu nool yahay marka labadiiba wayn u geynayna waxaynu haysanay 509 haddeenu laba u geyno waxay noqonaysaa 592 talaabada toddobaad waxaad ku oranaysaa tirada aad hayso waxaad ka jartaa 510 592 haddii laga jaro 510 waxaa soo hadhaya 442 waxaad ku oranaysaa dabadeeto tirada hadda aad haysaa waa imisa wuxuu kugu jawaabi doonaa 442 saaxiibka waxaad u sheegaysaa qoyskoodu inuu ka kooban yahay 10 qof 4 loo geeyay 4 loo geeyay 2 waa 10 kadibna waxa aad garwaaqsanaysaa tirada bidixda ugu xigta ee 4ta ah inay tahay tiradii inamada tirada dhexda ku jirtaana ay tahay tiradii hablaha tirada midigta xigtaana ay tahay tiradii waalidka waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala in aad fahanteen in badanna aad samayn doontaan